يا هايين ساعدة كوبان واردي وويناتي ميسانا ساندة بادان كلامغنا يلين تحيشن وايين كدمر كي اي كوار هلين ان قوب تايكو سوغنا يين وچوغو آب احمد محمود ومدكا بادانشان يافرتان سنو واشمان كا اها دوكسيغا سري ايفارا حومار كاسي او اساقو وقتيغا نايسو راعين قبو ايو حانو ناسيباي بلسي چاعيل كو قبو دوكسيغا نايكو چوچن ويدين انو يمادو وقتنا لقاتو اردي دي وسبنا هوري البابكا كفرو چري وقتيا بادان magacaygu waxa la dhahaa Muune Axmed Maxamuud waxaan ahay in Axmed Maxamuud inantiisii baan ahay aabahay wuxuu joogay 57-kii uu yimid muddo dheer buu joogay aabahay wuxuu ahaa aabahay waashmaankii Faarax Umar ugu muddada dheeraa waashmaan ka dambeeyay aabahay ma soo marin Faarax Umar aabahay dhibaato badan baa ku soo martay iskuulkan wuxuu yimid 57-kii ilaa waqtiga hadda wuxuu yahay qof kaliya wasaaradda uga diiwaan gashan وشقيني أبا يسكول كون قف لحتي على آد كقب أبوها الباب كيرا دعو سمين شري ميس يرادو غلعو سمين شري قولي أولي يا أبو كالك تابا يسكول كفار حمر رنتي ساقا سيدها وغشقيني يا صبح فالك بكسو بوضي دي كربو لي معام بولي كل هاي حنوم بنقضي أدنا وشفاء إنا كو أدي إنا دير كي يبا أوتشوغا ما شو إلالية مركا أبا وحنا نين دباطا بكسو تشال بوصو مريا أبا ميشن dil baa loogu xukumay dhibaato badan 100 halaad baa laga bixiyay tuug baa ugu soo dhacay ku dilay dhibaato aad u badan baa baahay kusoo mar iskuulkan marka runtii waxa weeyaan aabahay oo dawladda Soomaaliland xaq aad u weyn buu ku leeyahay iskuulkana waa iskuulkii ugu horeeyay wax lagu dhisay secondary iyo laga furo Soomaaliland wuxuu waashmaan aan maalin aabahay lama bedelin waashmaanada waa la bedelaa iskuulada loo bedelaa weligii aabahay lama bedelin wuxuu ahaa waashmaan aan maamulay wuxuu yiri waxa 23 maamulay ku soo maray saddex aabay way ka dambeeyeen 18 maamulo uu la soo shaqeeyay aabay dad aad u qiimo badan buu la soo shaqeeyay aad u fiican ardayda maanta wanaaga u haysa ee la hadlaysa ee maanta garab taagan runtii waa wanaag ay ku bartay shaqsi aad u wanaagsan way aabay marka alxamdulillaah aad baan mahadsantiin runtii intaan ka wax badan ka badan ma oran karo waxaan naadiya aad u mahad celinayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya in dadka qurba jooga iskuulkan qurxiyay ee saa quruxda badan u sameeyay ee dadaalka badan leh iyo wasaaradda waxbarashada oo aan mahad celinaya walaal aabay maanta ilaa kuwa kulli wada jooga ay wada garanayaan haddana de maanta marku xanuun 6 sanadood baa aabay jiifa wax weyn baalkan lagu riixaya magacaygu waa Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Yusuf waxaan ahaa ardaydii ama ka baxday dugsigan 1988 kii dagaalku ugu dhacay waxaan halkan mudan oo aan isugu nimid ardaydaydii oo aan dhowr iyo 3 sano is arag odaygan aabahaya waalidka ah oo xoog ah oo ahaa waashmaankii iskuulka muddo dheer annagana aad noo ilaalin jiray oo aan maanta arkayo isaga oo noo baahan qof kasta oo naga midana u baahan waxaan ugu baaqayaa walaalahay reer Faarax Umar kuwii maqan iyo ku joogaba waa ka aabaheen maanta waa inoo baahan yahay cid alla ciddii wax soo tari karta si gaara iyo si caamaba waa ka adeerkeen inoo jooga wabillaahi tawfiiq aanu waxaan ugu imid 1982 isaga oo ah ilaa 88-kiina waa kaga tegay waanu ku soo dhawaaday ilaa intii uu ka xanuunsanay intaasaan ka xusuusanahay isaga aad baan kuu salaamayaa waad mahadsantihiin gruubkan Faarax Umar waxaan ku boorinayaa inaanu dib isugu noqonno oo odaygan arrinkiisa maadaama anigu xilligaa aan 54 sano oo iskuulka ahaa inaan ama wax joogta aan siino waayo nin weyn weeye ama aynu dib isugu noqonno oo contribution kale dib u samayno waxaana aniga oo Jamaal Goodeera waxaan ballan qaaday inaan number 1 kahay haddii Ilaahay dhaftay ino daayo ama aan joogta u siiyo ama aan sadaqa jaarayta Ilaahay darti ula baxo waa ballan qaadaya maanta aad iyo aad baad mahadsantihiin isagana waan duceynaa Ilaahay caafimaad sare aan u siiyo waa Maxamed Andar MMTV Hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.